xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Barbara ayaa waxay ka hadleen xaalada kala duwan oo ka taagan degmada, waxaana ka mid ah dad ku dhaqan degmada Barbara amba magaalada Barbara oo laga rarayo meeshii ay deganaayeen, iyagoo tilmaamay in cid gaar ah loo sameynayo goobtaasi. Dhanka kale, waxay xildhibaanadu sheegeen in aanay taasi suurtagal ahayn, waxa ay faahfaahin ka bixiyeen guud ahaan xaaladda nololeed iyo cabashooyinka kala duwan ee halkaasi ku gadaaman. Si gaar ah qodobo kale ay u dul istaageen ayaa waxaa ka mid ah in maayirka magaalada Barbara uu shuruucdii iyo sharcigii golaha deegaanka uu jabiyey. Waxay sheegeen in ay jiraan riyadlaan baahsan oo dadkaasi haysata, isla markaana aan waxba laga sheegi karin. Maayir Cabdishakuur Cidin, xildhibaanada golaha deegaanka ee shirka jaraa'id ku qabtay halkaasi, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: maanta ay bishu tahay 25 Oktoobar 2022, waxaanu halkan ku qabanaynaa annagoo ah 4 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera. Shir jaraa'id baanu halkan ku qabanaynaa oo aanu kaga hadlayno arrimo ka taagan magaalada Berbera. Mashruuca la yidhaahdo Berbera Urban Development Project ee laga hirgelinayo magaalada Berbera iyo magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, mala dadkeena qaar baa injineer yariis oo iyo wax u yaqaana laakiin lama yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Berbera Urban Development Project. Projectgaasi waxaa la shaaciyey 2020-kii, waqtiga uu soconayay waxay ahayd muddo 3 sannadooda oo ahayd 2020-2021. Kharashka loogu talagalay in lagu horumariyo magaalada Berbera iyo bulshada Berbera wuxuu ahaa 7 milyan iyo badh yuuro oo u dhiganta 9 milyan lacag ku dhow oo dollar. Sida idiin muuqata, mashruucaasi hadda waxaa tagay 2 sano oo wax yar dhiman, 1 sano inoo hadhay. Waxaa ku gadaaman madmadow badan oo dul hoganaya maamulka dowladda hoose, gaar ahaan meeyarka. Mashruucaasi lacagta intaa leeg ee loogu talagalay in bulshada Berbera lagu horumariyo, reer Berbera waxay og yihiin ilaa iminka wax la dhaqaajiyey inaanay jirin. Haddii laga tegi waayo sidewalk-ga idiin muuqda oo balliciisu yahay 1 mitir oo ka bilaabma moofada cilmi boodheri ee u dhow saylada magaalada ilaa iyo hudheelka Batalaale ex-Batalaale ama Batalaale Beach, sidewalk-ga qabyada ah oo isaguna iminka muddo aan wax shaqo ahi ka soconin, sida nagu maqaalaana uu la'yahay lacagtii kontraktarkii qaatay ayaa ka muuqda. Mashaariicda had iyo jeer horumarinta waxaa ka dhacda mar in la yidhaha lacagtii baa dhacday ay hay-aduhu yidhaahdaan, kana waxaa maalgelinaya midowga Yurub. Mashruucaasi waxaa ku dhacday inta aniga ii muuqata maamul xumo baahsan iyo wax istaba marin xagga ka soconaysa maamulka, waayo maamulku waxa weeye cidda loo shaqaynayo ee ka wakiilka bulshada Berbera ee ay ahayd inay sheegaan waxa loo qabanayo iyo waxa muhiimaddu ay tahay iyo waxa ay u baahan yihiin ee ay baahida u qabaan bulshada Berbera si loo horumariyo. Mashruucaasi waxaanu jecel lahay inaanu inaga fashilmin haddaynu reer Berbera nahay, maamulkuna ay ka jawaabaan madmadowga ku gadaaman mashruuca ay ka hadlaan. Qodobka kale aan doonayo inaan ka hadlo waxa weeye, meeyarku wuxuu caadaystay sharci jebin xagga golaha deegaanka. Haddii aanu nahay kalfadhigii 3-aad ee ugu dambeeyey, waxaanu keenay 2 guddi hoosaad ee guddi hoosaadka arrimaha bulshada iyo guddi hoosaadka howlaha guud iyo dhulku waxay keeneen 2 motion oo aada u taabanayay nolosha bulshada reer Berbera, oo ay ka mid ahaayeen laydhka, oo ay ka mid ahaayeen waxbarashada, oo ay ka mid ahaayeen caafimaadka iyo hantida maguurtada. Waxay doonayeen in laga wada hadlo oo wax la iska weydiiyo, may dhicin. Xeerkii nalagu soo doortay, xeer 23/2019, tiraba 3 jeer ayuu jebiyey intii aanu iminka golaha joognay. Mashruuca hore ee injineer yariisow miisaaniyaddii laguma soo darin, muxuu ahaa golihii deegaankaanu nahayo meel lagaga hadlayo iyo meelna lagu horkeenay iyo wax socda, midna war kama hayno. Walaaqalin daraalaha dambi qaranka laga galay kama qariyo waratada,
ولاي قرن درالها دم بقرن كلاج جلي كم قريه ورطها ولاي قان تميل الكسا ولاي قان تميل الكلا قار كسر ما دري دري مجعوا قسنا ذو ولاي قدم دافسه الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمتي شركة يجن شرايد وحودارين يهاي عبا شوين بدن او استول تولمي او كتاقن دقمدن بربرا ايان شوغنو ارنتا إلا هاتن تاقن ايسان نغو نقون ايسا مالمي هودن بي اما ويقاق هودن بي اي كرايسيس كاكو عبورتو دقمدا اي دادك موادنين تا اي ستيسان اسكا اي لغا براكعين ايو حافظة ليدا هزو حرابو دا ارنتا سرونتي وارهن دقو حموكو اه gudahan golaha deegaanka ee waa arrin dhag xumo khaas ku ah mayirka degmada Barbara oo runtii dadka barakicin ku sameynaya oo ka raraya meeshii ay degnaayeen ee ay waligood soo degnaayeen isagoo aan la garanayn meel uu geynayo runtii waxay ahaan lahayd aqal gal ama suurtagal bay ahaan lahayd hadii dadka laga barakicinayo meelahoodii ee lagu bedelayo ama meesha la keenayo arrimaha danta guud sida iskuul laga dhisayo ama garoon laga dhisayo ama wax kale oo umadu munaafacad sato bulshada laga dhisayo waxba ahaan lahayd laakiin arrinta aad kale loo yaabman yahay ama kaaga noqotay dhagxumada ahi waxa weeyaan markii la yiri dad laga soo raray halkii sooyaal oo meherada ku haystay ayaa dadkan dul dhigaya oo lagu barakicinaya arrintaasi gola deegaan ahaan arrin aan aqbali karno maaha arin sinaba u dhici karta maaha dadkaas halkaasii degan yihiin halkaas lagu ogaa meesha loo rarayo imika eley waa loo rarayaa maaha meel nolol ka suurtoobayso waxa la doonayaa in biyaha iyo baadkaba laga fogeeyo dadkanina xaq iyo xuquuq bay nagu leeyihiin waa dadkiina soo doortay golo deegaan ahaan afartanina halkaa fadhiyanina aan cod ka helin ma jiro marka arrintaa waxaanu leenahay oo cod dheer ku leenahay ma aqbalayno lagamana kicin karo baradooda waxa arrinta la yaab kali waxa weeyaan afar iyo afartan qol ayaa laga dhisayaa meesha waa meel wajahada badan waxay ku taalaa bogcad istraatiijiya waxa wax lala yaabo ah in la hungureeyo meesha oo meeshii wale wanaagsanba ama shaadhkii wale wanaagsanba anuu ileegaya anuu igu fiican yahay uu yidhaahdo guddoomiyuhu waa ayaan darro in la hungureeyo dhulkay danyartu degan tahay ee ku dhex yaalla magaalada gudaheeda waxaynu ogeyn meelo hore oo dad laga barakiciyey oo makhaayad halkaa bartamaha magaalada ku taallo laisla wada garanayo ayaa har maalin weyn hoogga la suray oo laga baabiiyey maantana fooqa ku yaalla waynu garanaynaa cidda leh arrintaasi waxa weeyaan runtii wax laga yaqyaqsoodo wax la diido arrinta kale ee berbere ka jirta maanta aynu wada ogsoonnahay waxa weeyaan arrinta freedom of speech ama freedom of expression inaanay dadku ra'yigooda cabiri karin inaanay afkaartooda ka hadli karin oo habrasho ay bulshadii ku dhacday bulshadu ay cabsanayso oo aanu jirin qof quraasto ra'yigiisa ku cabiri kara ama baraha bulshada ama meelaha kale iyagoo dadkii cabsi ay gashay oo ay ka habranayaan in xabsiga loo taxaabo waxaynu arkaynay dad badan oo la xidhxidhayo oo qaarkood ay xisaabta ka mid ahaayeen arrintaasina ma aha mid aanu sinaba u aqbalayno annaga codkii shacabka ku fadhina annagana lasoo doortay mid aanu ka asmacayno maayar iyo mid kale toona ma aha arrintaasi runtii waa wax lala yaabo oo aada iyo aada runtii loo aan ku habboonayn dimuqraadiyadda iyo xoriyatul qowlka lix iyo afartanka qol ee laga dhisayo xero abo waxa ay iminka diiwaan geliyeen ilaa hadda dowladda hoose 12 qoys oo laga soo rarayo sooyaal 12 qoys oo xero abooda degan iyo 12 qoys oo xero abooda degan 24 ka marka laga jaro 64 room oo midkiiba uu yahay 6 talaabo iyo 4 talaabo ama 6 mitir iyo 4 mitir ma garanayno ilaa hadda cidda qaadanaysa iyo cidda hunguraysay iyo cidda doonaysa 22 qol ee kale arrintaa waxaan u aragnaa mid fowd saaro laga dhiganayo oo lagu soo dhuumanayo dadka guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Barbara Cabdishakuur waxa uu jabiyey sharciyada iyo xeerka xeer 23
ismaamulka gobolada iyo degmooyinka kadib markii uu ku kacay uu jabiyey qodobka 3-4aad faqradiisa 4aad oo aanu ka fasax qaadanin safarka dibadda ugu baxay guddida joogtada ah ee golaha deegaanka degmada Berbera. Guddida joogtada waxaa la isku yiraahdaa 3 xubnood ee fulinta iyo 3 guddoomiye guddi. 6 xubnood kama fasax qaadanin, manu soo marin, manu wargelinin ee uu iska dhoofay, taasina sharciyadii uu jabiyey. Qofku markuu ama qofka maamulka ama qofka ka tirsan golaha deegaanka ama guddoomiyaha degmada markuu xeerka jabiyana waynu garanaynaa wuxuu mutaysanayo. Laakiinse in la lunsado la doonayo 22 qol ee kale, waxaan kusoo gabagabeynayaa walaal qalin daraalaha dambi qaranka laga galay kama qariyo waratada. Walaal qalin daraalaha dambi qaranka laga galay kama qariyo waratada. Walaal qoonta mililka leh qaarka sare ma dhaydhayo. Magac waa qasaanada walaal qada ma dhaafsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka jareed aan maanta qabanayna halka ku qabanayna wuxuu taaran yahay dhowr arrimood oo nuxurkooduna yahay ay ku soo ururayaan mayorkeygii Mr. Cabdishakuur oo kala qaybin dhaqan u yeeshay, kala qaybinta iyo xoog sheegasho dictatoriyad. Waa arrimo ka hor imanaya inaan xeerka kala haga ee lahaa xeer 23 ayay ka hor imaanaysaa. Waxaan lahaa dictatoriyad aan u baax garanaya tayada soconaysa iyo kala qaybinta. Hadday tahay golaha iyagu way wada socdaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Xubnaha golaha deegaanka dad aad u wanaagsan oo isku qalbi wanaagsan, laakiin wuxuu ka shaqeeyaa isagu si kasta u kala qaybin lahaa ayuu ka shaqeeyaa habeen iyo maalinba. Waxaa lahaa defida rule buug lahaa personal management human resource ba waxaa markaan baranay waxa la yidhaahdaa nin baa ahaa kambani Mareykanka ka jiray baa ayaa wuxuu ahaa nin baa wuxuu isu dhigi jiray inuu yahay ninka ugu wanaagsan, ninka ugu aaminka badan, ninka ugu caynkana. Kambani wuxuu u baahday in la yidhaahdo general manager, maareeye guud buu kambanigaas u baahday. Dabeedan nin baa isagu wuxuu filayay inuu ahaado ninka dee ugu wanaagsan board of directors-kana ay aad isu jecel yihiin. Maareeyaha guudiga kusoo baxayo balse uu waayo su-aal baa la weydiiyey, oranaysa maxaad u malaynaysaa inaad ku weyday muu garan, waayo wuxuu isla adiga aamina, adigaa keligaa wax garanaya, dad kale waxba garan maayaan. Su-aashu waxay noqotay wuxuu ku waayay gacan togaalayn iyo wax kala qaybin, gacan bidixayn. Hadday shaqaale tahay, hadday shaqo tahay, hadday financial tahay, hadday dhul tahay, guddoomiyaha iyagu allaha barakeeyo qalbigiisa ha hadeeyo. Waxa ilaahay ku saliday waxa weeyaan kala qaybin. Ama golihii hore ahaado oo dee aanan ka tirsanayn xantiisa hayo, ama kan ahaado, ama bulshada dhexdeeda qof jeclaysa ahaado inuu qofna wixiisa ka qaado, qofna waxaanu lahayn uu isaha u buri. Waa dabeecad caanaha uu leeyahay. Dad qiibay ku samayso shaqaalaha dowladda hoose, haddaad ku samayso shaqooyinka dowladda hoose hoos yimaada way kaaga muuqanaysaa. Dhulka qaadista waxaa kaaga daliila. Halka waxaad ku arkaysaa meeshan badda cagaha geli meesha la yidhaahdo oo ahayd qaybay dowladda hoose leedahay Berbera oon mura ku jirin, iyo 60 mitir oo 18 mitir oo ka mid banaan yihiin sida halka ka muuqata, oo ay lahaayeen ilmo Yuusuf Bareera sharcigooda haystaan, intii Cabdishakuur ka horreysay sanadoodba cashuurayeen. Xamaasadda uu meesha ka abuuray waxaa xirxiran dad isagoo madaxweynuhu yidhi jooji, oo wasiirka arrimaha guduhu yidhi jooji, ayuu iska bilaabay dhowr jeer. 12 dhagax oo ka mid a bay rideen inamadii inankii waashbaanka meesha ka ahaa baa riday, iyadoo la joojiyey oo iyana kula qabo meeshii waa la joojiyey. Wuu xidhay isagii qaar kaleba, maxkamadda waa ka shaqeeyey, dabagalay min bil iyo 1 milyan
يلحقون مليون أو كله أنا قراني وحاسين محكمة دكتور حكومته وقصارة وشكتها قف كوريجي سجل حقوق لقول السنة أيوه وهذا القصارة يسجل الويدين أيوه وتوجني كحدا مثل صاحري بعد الله صمل ترى هذا توجني كي وحداي مثل صاحري لكن ماشي يصير لك قاضي أي هذا القصارة ولي بالويدين أيها لقول حكومة يا وأهل الله يابله أريمات واحد كان نبتقل يحمه نبت قليه حماي كيانان كعضون باي كيانان أنا قبل شدي وحنا لنا أنا راشين نبت قليه دينا يينا كعضون صمين لكن حكومة ده وحنا لنا أرنتها هوسو إيجا محمد كاهن وسيركي يجي أريمها جذها وأنا أرد شعلها هاي ما له تور وريك تصوص هاي ورهاي نان وحن كحة كوتشيينان وقت جاء عصب أو أنت أي كباس تبل أنت جاريا مدو يلا ثابا نوقفر لرجع سمينه ساعات الوسيرات بركوت شو على هاي نقال يا بعض قط هاي كقولوا يا رهان لكن وركت على صوت صارتك وتكد دكت يعني لو ما يركوا كلام ما هن العصب إن شاء الله بكون عصب معها أصل كمان حيرك كين دي حيرت وانت تري وحيرك أنا قلت لي أنا قلنا صدق حيوت طبعا يجو قلوا ها كوبيرات والقد دعوت كل دك دكت عبشان واركم وترينا وفير سو أرماها إن هو سو إيج هو سو إيج وخاد وفير سو حقنا نوجو ما ضحين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.